بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. رمضان كريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبناها قدقة قبان قابضة دور شوينكا قدونكا قلاح شعبكا باحثة صحافة يبرشيد الصومالية دمانتين وحان لي رمضان كريم. انتا سكدب سيدو هادا بكاها اللي هو انتي قدقة قهو الرئيسي مددي هادا لصور دافي مدد اسبوعي وحلجران وحان كشاقينيني qabashada doorashada gudoonka golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya shaqadaas oo gudigan loo xirsaaray oo loo doortay loo igmaday inay habsami socodkeeda iyo sinabdoon iyo procedureski u baahneed inay ka shaqeeyaan gudigii loo mandate gareeyay baarlamaanka kalfadhigiisa labadna lagu ansaxay gudiga shaqadaas si qurxoon buu soo qabtay muddadii ugu dambeysayna way soo socotay xoogaha markii la gaaray qabashada doorashada ay soo dhawaatay oo 72 oo bari ku aadan waxaa soo baxday in ay arqaladooyin ay soo baxayaan oo dhibaateynaya qabashadii doorashada gudoonka sidaas daraadeed gudiga galabta wuxuu isugu tagay shir buu wada qaatay isagoo dhamaantiisa loo dhan yahay waxayna ka wada hadleen aqbadaha soo kordhay iyo wixii laga sameyn karo iyadoo gudoomiyaha gudiga uu nala fadhiyo iyo dhamaan hubnaha gudiga waxaan ka wada hadalnay oo si qoto dheerna u falanqeynay sidii si nabdoon ay uga dhici lahayd waddankan doorasho bulshada Soomaaliyeed iyo waddanka masamata bixin karta waxaan isla qaadanay falanqeyn dheer kadib galabta in xalis ay gelin karto doorashadii loogu talagalay inay qabsoonto maalinta bari ah hoolka teendhada Fusioni oo lagu qabto doorashadaas markii ay soo baxday xalay wixii magaaladan ka dhacay aad ogeedeen xilli habeen ah mugdi ah meel ka baxsan xaruntii baarlamaanku ka shaqeynayay in lagu dhaariyay xil dhibaano ka kala socda ee laba group oo gobolka Gedo talaay taas macnaheedu waxay tahay waxay u muuqatay mid halis gelinaysa doorashadii muddo fog la sugayay muddo 2 sano ay soo jiitantay ayna markii ugu dambeysay markii bulshada Soomaaliyeed iyo dadkii daneynayay siyaasadda iyo dawladnimada Soomaaliya baa isdhaheen doorashadii waa la gaaray haddana waxaan aaminsanahay in isla arqaladii 2 sano soo socotay in haddana la keenay oo teendhada loo soo raray gudigu waxay isla qaateen arrin siyaasadeysan muddo 2 sano soo jiitamaysay la xalin waayey in hadda doorashadii oo berri loo madlan yahay in la qabto gudoonkii iyo procedurekii iyo wax kastoo agabkii lagu qaban lahaa u diyaarsan yahay in la arqaladeeyo waxay la noqotay mid halis gelin karta midnimada iyo dawladnimada Soomaaliya sidaas daraadeed waxay isku afgarteen iyagoo gudigu dhan yahay in labada groupba aan laga soo qayb gelin maalinta bari ah doorashada dhacaysa sababtoo ah waxaan u aragnay halis gelin karta baarlamaanka inuu kala jabo in ay dhibaato ka dhacdo hoolka in waddanka hamiga laga lahaa bulshada Soomaaliyeed muddo 2 sano ay sugeysay inay haddana ay mar labaad ay dhacday in doorashadii meesha ay ku burburto sidaas daraadeed waxaan u qaadanay u aragnay ka gudi ahaan gudigii shaqadiisu ay ahayd loo xilsaaray loo wakiishay baarlamaanka Soomaaliyeed oo u wakiishay inay qabanqaabada iyo qabashada gudoonka doorashadiisa loo igmaday aan nahay waxaan u aragnay in ay ka haboon tahay in labada groupba ay banaanka joogaan bedelkii waddanka dib u noqon lahaa oo burburi lahaa baarlamaanku kala jabi lahaa qalalaasu meeshaas ka dhici lahaa in loo daayo labada gruubba gudoonka la dooran doono maalinta berita ah inuu go'aan ka gaaro maadaama uu yahay gudoonka haddii markii la doorto hay-adda rasmiga ah ee shaqada ku leh inay qabato xalna ay ka gaartaa arintaas sidaas daraadeed waxaan isla garanay annagoo wada fadhina macal gudoonkii gudigu ku jira in arintaas si looga baaqsado aanan labada gruubba maalinta bari ah midna aanan kasoo qaybgelin arin teendhadaas oon doorashada kasoo qaybgelin arintaasna loo deeyo hay-adda shaqada ku leh oo ah baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo gudoonkiisa inay go'aan ka gaaraan isla markaan isku afgaranay waxaan ku wargelinay oo telefoonka ku wacnay oon qadkana furanay gudoonka ku meelgaarka baarlamaanka Soomaaliyeed oo aan u wacnay una sheegnay go'aanka aan qaadanay iyo aragtida aan go'aankaas ku qaadanay oo ah xalis gelinta doorashada bari inay xalis ku tahay haddii group kamid ah ama labada group ay kasoo qayb galaan inay doorashadaas aanay dhici karin gudoonkana wuu nala qaatay wuu nagu ogolaaday
sidaas daraadeed waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed iyo dadka daneynaya dadka musharaxiinta xildhibaanada si ay si nabdoon ay u qabtaan meeshaas qof allaal qofkii ku guuleystana isagaa go'aan ka gaari doona marka waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo musharaxiinta iyo xildhibaanada golaha shacabkaba aan caawa ku wargelino u sheegno in go'aankaas aan gaarnay aan soo gudbinay waxaan ka digaynaa ka guddi ahaan hay-adaha fargelinta ku haya qabsoomidda doorashadan baarlamaanka Soomaaliyeed waa hay-ad madax bannaan oo sharci dejin ah oonan cidna u hoostagaynin shuruucdeeda iyo qabashadeeda doorashooyinka sidaas daraaddeed waxaan ka digaynaa xafiisyada sarsare ee fargelinaya arrimaha doorashooyinka loo madlan yahay maalinta bari inay qabsoomaan waxaan leenahay ka waantooba waxaan u mahadcelinaynaa bulshada Soomaaliyeed oo muddada fog u soo dulqaadatay waqti badan gelisay iyo qof kasta oo ka soo shaqeeyay maanta in xeerkan la soo gaaro waxaan u mahadcelinaynaa international community-da oo waqti badan soo gelisay iyaguna waxaan leenahay waa mahadsantihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed oo u wakiilsanaa amniga doorashada Soomaaliya iyagana waxaan leenahay shaqada ay soo qabteen aad bay ugu mahadsan yihiin waxaan aaminsanahay shaqada ay soo qabteen inay tahay mid lagu ammaano haddana ay diyaar u yihiin kuna filan yihiin amniga doorashooyinka inay sii qabtaan qof allaala bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay waxaan ka digayna waa halis waddankan inuu gala waxaan ka digayna waan mataqaana maanta caawa u hadlayna waxay tahay arrimaha cabsida leh oo bulshada caawa ay ku seexanaysa waxaan leenahay si nabad ah ku seexda maalinta biri ah doorashadii sideeday u dhici doonta labada gruubna sidaan idin sheegnay oo laga soo kala doortay ceelwaaq iyo garbahaareyba waxaa go'aan ka gaari doona guddoonka la dooran doono maalinta berita hadduu ilaahay raalli ka noqdo ramadaan kariim asalaamu calaykum waraxmatullah shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiime dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC balaaskaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha